مركا waxay u baahan tahay xildhibaanada waxaan leeyahay talaan siinayaa xildhibaano gobolkii awdal iyo sala dib ugu noqdo umadii awdal waxa la wax umada gade gursiga ama samaroon intay ka heshiisay maanta intay meel ku tashatay la leeyahay dastuurka hal la furo ma jirtaan leh aragtida degdega ah ee caawa ma taqaanaa ilmo hadhasho hadhaq aqa fikradda ma dhalays weey hal la waxay ku og yihiin ma jirto xildhibaanadu iyaga ma laha ujeeddo gaar ah kale ama xukuumadda ku xaq ama xukuumadda wax kaga raadiyaan oo madaxweyne Muuse Bihi kaga raadiyaan ama isbeddelka soo socda iyagu marka waxa sii saadaalinayaan iyaga ujeeddo gaar ah kale muwaafajahay nagu noqotay wax dadka iyaga guda iyo dibad dadkii joogay ummadda awdal iyo sala dagta ee dibad ku qorqor jooga iyo ku qorba jooga waxay nagu noqotay filan waash shalay waxa ka soo yaray xildhibaanada iqdi waa qodob ay umada ree awdal iyo salal ay aaminsan yihiin in Soomaaliland ayna marti ka noqon dastuurka la furo Soomaaliland la wada leeyahay Soomaaliland aan cidna marti looga noqonin laakiin de wax maanta intay maanta jaariska looga faa'iideysto la yiraahdo waxa weey maanta Soomaaliland ugu jiraysantay aad uguna dhinac kaga qabo wax umada gobolka awdal iyo salal umada halka degta wax marnaba ay ku mateli karaan aragtida ma dhici karto waa hagaag daawadayaal waxa maalinimada shalay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland kana soo jeeda gobolka awdal ay codsadeen in dastuurka dalka la furo xilli uu dalku ku jiro muran siyaasiya saldhigiisuna yahay doorashooyinka iyo arrimaha ku tacalluqa hadaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah shacabka reer awdal ma kula socdaan damacan iyo doonistan ku aadan in dastuurka dalka la furo xilligan maxaa sabab u ah inay xilligan timaado su'aashan waxa khadka telefoonka si toos ah ugu jira ugaas maxamed nadiif oo ka mid ah madaxda dhaqanka soomaaliyeed kana soo jeeda gobolka awdal waa yahay ugaas ugu horeyn ku soo dhawaa horyaal tv waan dhawahay walaal waan dhawahay waan admaasantiin horyaal tv aad baan idinka mahadcelinayaa waa yahay ugaas ugu horeyn bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee dalka iyo hanaan socodkiisa alxamdulilahi rabbil caalamiin kolay dalka aanu qurbahan ka joogaa laakiin alxamdulilahi rabbil xoog naguma seegana maasha allah tabaarakallah dalku waa wanaagsan yahay marxalad doorashona waa galay de adduunyaduna ma taqaanaa waa ina macal cusri yusran adduunyada barwaaqo laguma jiro barwaaqo kasta hadaad aragto culays baa ka dambeeya culays hadaad aragtana waxa ka dambeeya barwaaqa ka dambeysa marka ilaah baa qur-aankiisa inoogu sheegay marka alxamdulilahi rabbil caalamiin maanta ilaahay subxana watacaala waxaan u rajaynaynaa jamhuuriyadda soomaaliland in barwaaqo iyo bashbash iyo doorashada hadda soo socota si qurux badan oo nadiif ah oo sidii weligeed bay ahaan jirtay caadada u ahayd ee geeska africa ku hogaaminaysay qorisku dhiibka ahaa ee dimuqraadiyadda lah ah inaan insha allah ay u dhacdaan rajaynaya haddii allah uu dilo ogolaado marka barwaaqo iyo bashbash ayaan u rajaynayaa ummadda jamhuuriyadda soomaaliland siyaasiyiintana waxa leh dalka iyo dadka ummadda u tura aad madaxda u tihiin ha loo tiro isjiijiidka faraha badan leh ha laga ilaaliyo intaasaan iyagana siyaasiyiinta oranaya waan idin salaamaya waa yahay ugaas maalinimadii shalay qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka awdal oo gobolka adnaad ka soo jeedid ka mid ah waxay codsadeen in dastuurka dalka la furo xilligan oo murankii doorashadu taagan yahay siday kula muuqataa ugaas adiga wallaahi xildhibaanadu maasha allah tabaarakallah waa xildhibaanadeedii waxaan u haynaa qadarin waana nagu matalaan waxa weyn aad bay wixii kolay iyaga aragtidooda iyo kolba waxay isweydiinay xor bay u yihiin laakiin dee waqtigan maanta jooga xaqiiqdii hashumaanka iga day mamaasaar bay liqday buur marti soomaaliyeed baa ahayd muwaafajahay nagu noqotay wax dadka iyaga guda iyo dibad dadkii joogay ummadda awdal iyo sala dagta dibad kuwii qorqor jooga iyo kuwii qorba jooga waxay nagu noqotay filan waash shalay waxaa ka soo yaray xildhibaanada sababtoo ah dee beri sababta sidaa la leeyahay waa la ansixinayaa sidaan xogta ku hayo ama xeer arintaa la gudagalaya dee waxa sabtida la gudagalayo khamiis ee jimca kaa xigoon weliba la shaqaynayno maalin fasaxayd ilmo markuu dhasho ma dhaqaaqo marka arintaasi waxay nagu noqotay wax muwaafajaha ah waxaana xaqiiqdii waa wax beri hore soo jiray oo soo jireena soo jireena arintan ay ka hadlayaan laakiin xildhibaanadu waxaan leeyahay waa niman dhallinyara xaqiiqdii arintaasi waxaad moodaa inay diiradda ka qalloocsantay waana idin salaamaya waa yahay ugaas damici iyo doonistii reer awdal ee ahaa in dastuurka dalka la furo mowqifkoodu halkii aad ka taagan tihiin dhammaantiin
كاسوا قطب صح وأنا قطب سوتشرينا حقيقة دي إلا الله نحرسته مدحون عقال إلا مدحدي كله كدم بيسي إلا حلقي خياله إلا سيرانيو يضو أو يعني قطب يسن علمي يسن خفن أي مدحون سيرانيو قدم بيه لوجي سن حفتك وهايو dhaqankii iyo aqoonyahankii iyo haldoorkii gobolada awdal iyo salaal ay u geeyeen cabashada iyadoo cilmiyeysan oo qoraal marka qadiyadaasi waa qodob meesha yaala qodob maanta iyaga ka bilaabmaya ama ku dhamaanaya ma wax maalin qura lagu dhameystirana ma marka qodobkaasi wax kasto oo la tabanayo iyadoo qoraal ay yaalaan waana xaqiiqdi waana qodob ay umada reer awdal iyo salaal ay aaminsan yihiin in Soomaaliland ayna marti ka noqon dastuur kala furo Soomaaliland la wada leeyahay Soomaaliland aan cidna marti looga noqonin laakiin de wax maanta intay maanta jaariska looga faa'iideysto la yiraahdo waxa maanta Soomaaliland ugu jiraysantay aduuna dhinac kaga qabo wax umada gobolka awdal iyo salaal umada halka degta wax marnaba ay ku matali karaan aragtida ma dhici karto waayahay ugaas ma kula socdo shacabka reer awdal xildhibaanadan arin ka taagan maya hadda kuma wada socono waxa la wax ka dhaxeeyo maanta oo xildhibaanada iyo gobolka awdal arinta ay khamiistii ka dhawaajiyeen waxay kula socdaan mala arintaba dadku waa inay kula muwaafajahay ku noqotayba waxaan la filayn kula waabay ku noqotay sababtoo ah de maalin baabay naga xigtaba talabaad kale de umadani waa umad waa umada Soomaaliyeed oo dhanba dadka aqoonta lagu tumay nabad lagu tumay way marka waxa la wax ka dhe kula socoda ma jirto cadaaladda ay ka hadlayaan intaas ay ku darayaan raali ahow cadaaladda ay ka hadlayaan waxay u baahan tahay in ay gobolkii tagaan iyagu ay dib isugu noqdaan oo ay 13 xildhibaan bay 9 xildhibaan bay joog way inay dad umadii la tashada way inay umadii la tashadaan way inay umadii ma taqaan iyaga laftigoo gobolkii awd laftigiisa kala cabanaya maamul dadijin cadaaladda halka sare laga bilaabo guriga saqafka laga madhiso hoos ba laga bilaabo seeska la shuba marka waxay u baahan tahay xildhibaanada waxaan leeyahay talaan siinayaa xildhibaano gobolkii awdal iyo salaad dib ugu noqdo umadii awdal waxa la wax umada gadeebursiga ama samaroon intay ka heshiisay maanta intay meel ku tashatay la leeyahay dastuurka hal la furo ma jirtaan leh laakiin iyada cadaaladda laftigeedu umadii gobolka awdal baaba kala cabanaysa iyagu waa maamul daadejin u baahan cadaaladda laftiga ayaa maamul daadejin u baahan marka waxaan xildhibaan dib ugu noqday gobolkii umadiina u taga umada laftigeega aad ka soo jeedaan waxay ku kala tabanayso xaliya halkaa ka soo bilaaba umadii oo markaa idi ogol oo isku duuban idinku markaa wixii aragtida fariinad gudbinaysaan u gudbiya aragtida degdega ah ee caawa ma taqaanaa ilmuhu hadhasho hadhaq aqa fikradda ma dhalays weeyi xalla waxay ka og yihiin ma jirto xildhibaanadu iyaga malaha ujeeddo gaar ah kale ama xukuumadda ku xaq ama xukuumadda wax kaga raadiyaan oo madaxweyne Muuse Biixe kaga raadiyaan ama isbeddelka soo socda iyagu marka waxa sii saadaalinayaan iyaga ujeeddo gaar ah kale waxba yaraatay ka og yihiin ma jirto fikradaas aan qabo anigu waayahay ugaas waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii wareysiga maxaa xidhiidha ka dhexeeya arintan iyo shirarkii dhowaan uga socday qurbajooga reer awdal dalka dibaddiisa alxamdulillah rabbil caalamiin waa su'aal wanaagsan walaal waa su'aal aad munaasiba waxa la wax ka dhexeeya ma jiro ummadan ama xildhibaanada waa reer Soomaaliland dalkii joogan golaha dejinta waa la soo doortay kuwaasina waa qurbajoog waxayna shaqada ku lahaynaa iyo aragti kala qaba marka shaqo isku mar waxa la wax ka dhexeeya haba yaraatay ma jirto waayahay daawadayaal wuxuu ahaa ugaas maxamed nadiif oo ka mid ah bahda dhaqanka soomaaliyeed kana soo jeeda gobolka awdal waayahay ugaas aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qiimaha leh aad na siisay mahadsanid aad baan idinka mahadcelinayaa adiga iyo bahda horyaal tv iyo umadda jamhuuriyadda soomaaliland meel kasta ku nool yihiinba waxaana ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala barwaaqiyo bashbash assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu